habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka caawa iyo soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka kaab xaruntiisa dhexe ee muqdisho mar kale caweysin wanaagsan daawadayaal wa habeen ay sabti sii baxayso axadna soo galayso taarikhda waxa ay ku tilmaaman tahay lix iyo labaatank agost laba kun sadde iyo labaatan caawa barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan habeenkii tobnaad xabsi ku yaal muqdisho waxaa ku hayanaya weriye maxamed ibraahim bulbul xilli maanta loo ballansanaa in la soo taago maxkamada gobolka banaadir hase ahaatee la baajiyey wararkii ugu dambeeyey ee xarigga weriye maxamed ibraahim bulbul ayaan caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kale waxaa qaybka noqon doono dagaal qaraaro faraha lagu gubtay ciidamada dowladda iyo al-shabaab ayuu maanta ku dhex maray deegaan coosweyna layihaahdo oo ka tirsan galgaduud wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi udhaliyay ayaan caawa idiin haynaa madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi iyo xubno ka mid a mucaaridka somalilan shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen dagaalkii ka dhacay laasacaanood ee ay ku jabeen ciidamada somalilan wararkii ugu dambeeyey ee la xihiiray shaqaaqooyin ka dhacay maamulkaasi ayaan caawa barnaamijkeenin kugusoo gudbin doonaa qodobadaas hadb wixii nagu soo kordho ayaad daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada caawa iyo soomaaliya waa hagaag mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa habeenkii tobnaad xabsi ku yaal muqdisho waxaa ku hayanaya weriye maxamed ibraahim bulbul oo ah ka mid ahaa saxafiyiinta soomaaliyeed ee ka howlgala soomaaliya gaar ahaana muqdisho kasukow inuu ahaa weriyo ka howlgala muqdisho maxamed ibraahim bulbul waxa uu ahaa xokeeyaha warfaafinta iyo xuquuqul-insaanka ee ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee somali journal ea syndicate maalinkii tobnaad ayaa sifo sharciga la sheegay inay ka baxsan tahay uu ku xiran yahay weriye maxamed ibrahim bulbul waxaana maanta loo ballansanaa dhegeysiga koowaad ee kiiskiisa hase ahaatee lama soo taagin maxkamada gobolka banaadir ilaa iyo hadda lama caddayn sababta rasmiga ee maxkamadda loo soo taagi waaya maanta maxkamadda gobolka banaadir waxaa xaadiray qareennada s j s saxafiyiin iyo ehelka weryaha hase ahaatee lama soo taagin lamana ogo ilaa iyo hadda sababta ka dambaysay maxamed ibraahim bulbul oo toddoba iyo tobankii bishan xabsiga la dhigay ayaa ilaa iyo hadda wajahayo xarig la sheegay inuu ka baxsan yahay sharciga waxaana loo diiday inay la kulmaan ehladiisa iyo saaxiibadii ay shaqo wadaaga ahaayeen dowladda soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayaa caburinta warbaahinta iyadoo oo lagu eedeeyay dowladdu inay afka qabatay warbaahinta xorta ah iyo sidoo kale saxafiyiinta waxbaara ee iyagu keena tacadiyada ay ku kacaan mas-uuliyiinta dhinaca kale deegaanka coos weyne oo u dhow magaalada ceelbuur ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya maanta waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowlada soomaaliya iyo xubno ka tirsan al-shabaab waxaa la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo yosidoo kale dagaal foolka foola waxaa jira dhimashada saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda halka wararka qaarna ay sheegayaan in al-shabaab tira maleeshia halkaasi looga dilay dagaalkan waxaa la sheegay kadib markii ciidamada dowladdu ay qabseen magaalada qadiimiga ah ee ceel buur al-shabaab ay isku heleen coos weyna waxaana ciidamada dowladda hadda ay isku ballaarinayaan hareeraha magaalada iyago oo kaabiga ku haya magaalada galhareeri ee gobolka galgaduud ciidamadan markoodii hore waxa ay ka kala baxeen laba jiho qaar waxa ay ka baxeen magaalada maxaas ee gobolka hiiraan kuwaa uu ku wajahnaagalhareeri kuwa kale ayaa toddobaadkan ka soo baxay bilowgiisii magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug waxayna qabsadeen magaalada ceelbuur iyagoo isku ballaariyey deegaano dhowra ay ka mid tahay jaaw iyo meelo kale dagaalkan waxaa la sheegay inuu khasaare kala duwan dhaliyay hase ahaatee ilaa iyo hadda lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimasho amaba dhaawac hase ahaatee waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac sida wararku ay xaqiijinayaan ugu dambayntiina daawadayaal madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii laas canood ka dhacay ee ciidamadiisa looga itaal roonaaday waxaa garabkiisa ka soo muuqday cabdiraxmaan cabdilaahi ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga waddani waxa ay ka hadleen dagaalkii ka dhacay gobolka sool iyagoo oo midnimo ugu baaqay dadka reer somalilan hase ahaatee madaxweynaha somalilan ayaa iclaamiyey in dagaal ay ku qabsan doonaan guud ahaanba gobolka sool isla markaana ciidamadiisu ay tagi doonaan duleedka garowe sida uu hadalka u dhigay madaxweyne biixi guud ahaanna daawadayaal barnaamijkai caawa iyo soomaaliya oo aad kala socoteen telefishinka kaab xaruntiisa dhexe ee muqdisho waa naga inta intaynu barnaamij caynkaan oo kale ah ku kulmi doonno nabadgala